Jamaal Cusmaan oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Minneapolis District 6 ama degmada lixaadna ka soo galo ayaa wareysi uu siiyay MS Now TV-ga lagu magacaabo ama telefishinka ayaa wuxuu halkaasi ka sheegay in Minneapolis ama sheega Mareykanka ama gobolka Minnesota guud ahaanba ay ka socoto waxyaabihii Soomaaliya naga soo qixiyay asaga oo sheegay dictatorship-kii ama kalitilisnimadii Soomaaliya burburisay 1991kii in ay hadda ka jirto Mareykanka asaga oo isbarbar dhigay dawladii Soomaaliya ka burburtay ee dictatorship-ka ahayd 1991kii iyo waliba tan Donald Trump hadalkaasi ayaa hadal weyn noqonayo maadaama dictatorship-ka su'aalaha laga weydiiyay sidoo kale ayaa kamid ah sidee ay macquul ku tahay oo dictatorship ay u noqon kartaa marka waxyaabihii uu macnaha ay sheegay Soomaaliya looga soo qaxay oo dhan ayuu sheegay isla sidii ayaa hadeerna naloo beegsanaya oo macnaha ay sheegay wadankani maadaama la ka musaafurinayo that same as 1991kii markii Soomaaliya laga soo qaxay ayay la mid tahay kumid ka dhigay ama assimilation uu ku sameeyay ama in ay similar scenarios ay yihiin labadaasi jeer marka hadalkaasi waa hadal aad u weyn markii la fiiriyo waliba qaab siyaasad ahaan ama siyaasi qof ah hadal uu ku hadlo hadaladii ugu cuslaa taasi waxay ku tusaysaa halkii ugu dambeysay in Soomaalida Mareykanka hadii ay noqoto kuwa xil hayo iyo hadii ay noqdaanba kuwa ay sheegay businesska iyo waxyaabo noocaas ah sidoo kale ka tirsan ama qof kasta oo mas'uul amaanta afkiisa ka soo baxayo erayadii ugu adkaa ee Soomaalida ay isku difaacisay sidoo kale waxa garabkooda aan ka marnayn qolooyinkii Minneapolis iyo guud ahaanba Minnesota mas'uuliyiinta ka ah hadii ay golo deegaan noqdaan hadii ay xildhibaan noqdaan hadii ay senator noqdaan heer gobol ah waliba sidoo kale ayaa si isdaba joog ah isu soo tarahayo jawaabaha Donald Trump siinayaan. Noted, Chris, the vast majority of whom are American citizens who have families here, who started businesses here, who are part of the community here. Now, we talked to one of those 80,000, a man named Jamal Osman. He's a city council member here in Minneapolis, about what he's feeling in this moment. He was born in Somalia, moved here when he was 14. I want you to hear what he had to say. We came from a dictatorship, and we feel like we live in a dictatorship land right now, which is unacceptable. We're American like everyone else. So I'll continue to keep my community, do whatever feels like safe. If that is staying home, stay home. You said that you came from a dictatorship, now it feels like you're living in a dictatorship. What about life right now in Minneapolis reminds you of your experience in Somalia? Fear. wuxuu sheegayaa waxa la weydiinayaa sababta uu dictatorship ugu tilmaamay dawladii Soomaaliya laga soo qaxay 1991kii dictatorship-ka ama kalitiisnimada ku salaysneedna uu macnaha ay sheegay isku mid ooga dhigay dawladda hadda ka jirto Mareykanka ee Donald Trump uu horboodayo ama uu madaxweynaha ka yahay wuxuu ku jawaabayaa cabsi ayada oo gaaban precise ah ayaa wuxuu jawaabta u bixiyay ayaa waxay tahay cabsi taasina waa xaqiiq oo sababtoo ah Soomaalida maanta magaalada Minneapolis ama guud ahaanba gobolka Minnesota joogto waxay wajahayaan cabsi xoogan oo xitaa goobihii cibaadada ayaa la soo sheegayaa in aan la tagin oo macnaha banaanka cid u soo baxday aysan jirin Carmel Mall maalinkii saddexaad uu xiran yahay qolooyinkii ee sheegay ICE lagu daabulayo magaalooyinka the Twin Cities lagu magacaabo Minneapolis iyo St. Paul ee dariska ah marka arintaasi ayaa cabsida ugu weyn kaliftay maadaama 100 ciidanka kamid ah ICE iyo waliba National Guard iskugu jiro lagu daabulay magaalooyinkaasi oo New York laga soo daabulay oo gobol kale ah marka arintani ayaa waxay ku tusaysaa beegsigii in sidoo kale uu xadka ka baxay oo Soomaalidii sidoo kale cabsidii waagii ay wajihi ka jirtay ama wadanka inta uu san burburin ama wadanka wixii uu Soomaaliya ay ku burburtay cabsidii cabsi la mid ah ayaa macnaha fariinta uu bixinayo Jamaal Cusmaan oo ah mas'uul ka tirsan magaalada Minneapolis Jamaal Xuseen oo ah agaasimaha guud ee American Islamic Relations ayaa sidoo kale arimahaasi Donald Trump ku shaabadeynayo in uu uga dan leeyahay in uu Soomaalida kala qaybiyo oo macnaha ay sheegay Soomaalida uu ku kala qaybiyo waxyaabaha noocan sidoo kale uu ishilmaamsiinayo fadeexadaha uu asaga ku fadeexaysan yahay
Epstein files oo qaar badan oo kamid ah laga soo bandhigay saacadihii la soo dhaafay ilaa hadeerna la sugahayo wali in la soo bandhigo waliba qaybaha uu asaga ooga jiro ayuu aad uga walwalsan yahay waana sababta waxaan oo dhan uu u sameeynayo iyo controversial ama afkiisa wax kasta oo laga maqlo maanta ay tahay Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar oo wax kasta uu sheegayo anaga uu nagu saabsan ama uu nagu taageed gareenahay. To President Trump and the base that is attacking our community, we understand that you are here to divide us, to create fear amongst us, and to selectively target the blackest immigrant and Muslim community in this great state. President Trump has had a history of targeting black people long before he ever ran for any office. And we know that the identity of who we are is part of the attack, and also as being Muslims and being immigrants. In fact, we know in our community we have some of the smallest number of undocumented Somali Americans. Majority of us are U.S. citizens, even a majority of even that born in the United States. What we see today that's happening in Minneapolis is the authoritarian nature of this government and acting as a third world nation by targeting lawful U.S. citizens. We should be ashamed of that. This is a moment for all of us. And in this moment, we ask for everyone to show their humanity and to show love in the face of hate. And I know this moment will pass, but history will remind us of what we did in this moment. Jilani sidoo kale wuxuu ku darahayaa muu sheegayaa nacaybka Donald Trump uu Soomaalida u qabo gaar ahaan iyo waliba dadka East Africa ama bariga Africa ka soo jeedo in ay waafaq soo bilaabatay oo aysan ahayn sheeko cusub asaga oo u soo tartamin in uu madaxweyne wadankani ka noqdo waliba aysan ku dhalanin oo iska majaajilaysta ah sida ognahay Donald Trump asaga oo yar ayaa aabihii wuxuu siiyay $1 milyan oo doolarka Mareykanka marka nin haaslin ama rafaad ama dhibaato soo maray maba ahaba waa nin noloshiisii baashaal ku soo dhameystay marka ninkan ayaa nacaybka dadkan madow ee diirka madow ee Soomaalida ee ugu horeyso ee Minneapolis iyo waliba gobolkani Minnesota guud ahaanba ku dhaqan ayaa wuxuu macnaha wiligiiba ka aaminsanaa inaysan ahayn dad u qalmo inay wadankani ku noolaadaan ayada oo iska indhatirahayo wax kasta oo positive ah oo indhiisa uu ku arko in gobolkaasi Soomaalida ay wax badan hormarisay sida ognahay meel qashin ah ama burbursan ay ka soo qaadeen Soomaalida magaalada Minneapolis gaar ahaan area Riverside way xasuustaan Soomaalida 20 sano ka hor sidii ay u ekeed areadaas sida la soo sheegay ama jaraa'idada ama newska aad ka baari kartaanba ama markii aad dib u raacdo marka naciibkan ayaa macnaha ay sheegay lagu cadeeyay Donald Trump in uu racist madaxweynihii ugu horeeyay ee racist sidoo kale fadeexada uu dhex taagan yahay oo madaxweynihii ugu horeeyay oo American oo fadeexad noocaan Epstein files laga helo magaciisa inuu asaga yahay waxaasi oo dhan ayuu isku dayahay in macnaha istaad raacin uu u sameeyo Soomaalidana uu ku beegsanayo haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro wixii fikirkaada qaybta commenting nagu wadaag muuqaalka like noo saar haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biiro channelka subscribe noo saar waan mahadsantiin